weerar kala duwan ayaa habeenimadii xalay lagu qaaday xarumaha Soomaaliland ee degmada Laascaanood. Goobaha xalay weerarka lagu qaaday waxaa ka mid ahayd saldhigga dhexe ee Laascaanood, dowladda hoose ee Baanka Dhexe Maaliyadda, iyadoona dhawaaqa hubka culus laga maqliyay xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Astaanta rasaasta ayaa lagu arkay xaafadaha u dhow goobahaasi la weeraray oo uu ka mid yahay mid jaamaca magaalada Laascaanood oo burbur ka soo gaaray rasaastaasi. Hogaamiyaha jabhada xoreynta SSC Colonel Faisal Falaluug ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, wuxuuna sheegay inuu qayb ka yahay weerar isdaba joog oo ku bartilmaameedsanayo xarumaha dowladda. Waa markii labaad ee toddobaadkan gudihiisa weerar lagu soo qaado xarumaha dowladda, iyadoona weerar noocan oo kaliya lagu qaaday goobaha ay degan yihiin ciidanka militariga Soomaaliland, balse maamulka gobolka Sool iyo laamaha ammaanka ayaa weli ka hadlin weeraradani. Goobaha la weeraray ayaa ah goobaha ugu badan ee ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka magaalada Laascaanood, waana goobaha ay ku yaalliin badanaa xarumaha dowladda. Inta la og yahay wax khasaaraha lama sheegin weeraradaasi. Mukhtar Cabdi Jaamac, SAN TV, Laascaanood.